السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا وديال ملكس دوت جوكتان وحد كسور دواتان ورك عربسيا نيوز قد بدا الورك هيغا حلقنا تكودا وندون تانا وحا كاميدا وركي ودن بيه مقالة الاسعانود إيا ماير كمقالة سيو كاد لي حالة دا مقالة قرح يكا دعاي مقالة بوساسو دولة صاحب لها سومالي لان هشيس لغا شاي سومالي دا وديال كواسي وقار كاميدا قد بدا ودو كرون وركين كوا إيا كوا كلو فافاسان وحد كودا وندون تان وركين وفزان بودر ميلس waxay kugu bishaareenaysaa daqiiq dacad iyo budo isku jira iskuna dheelitiran whole wheat flour iyadoo kilo kilo ya iyo xirmooyin sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiq dacad iyadoo rufaca 12 kilo ya bad oo aad kaga reysato daqiiqdi la miisi jiray iyo 25 kilo ama half way dib bakhaarka kugu dhaw bodar ma haysaa maayir ka magaalada laascaanood ayaa soo dhaweeyay go'aanka ciidanku kaga bixeen magaalada sadeynaya geeridi foosh xumeed ee ka dhacday xalay magaalada laascaanood oo ku dhintay marxuum maxamuud cali saadle oo ka tirsanaa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada laascaanood ahaana nin ganacsada ninkaas oo ciidamada qaranka militaryga ay ku dileen magaalada laascaanood dhexdeeda ciidankii u joogay hawlaha abniga ee magaalada gudaha ku sugnaa baa dilay marxuumka maxamuud cali saadle ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay u naxariisto qabrigana u waasiciyo gacanka xaq daran baa dishay marka labaad waxaan u sheegayaa shacabka degmada laascaanood iyo dhammaan cid kasta oo arrintaas ay saameyn ku yeelatayba in askartii geystay dilka gacanta lagu hayo maxkamadda la horgeyn doono askartii dilka geystay ee dishay maxamuud cali saadle gacanta lagu hayaa sharcigana waa la marin doonaa insha allahu tacaala waxaa intaa soo raacda intaa ka bacdi waxaa dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidankii militariga ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ee amniga sugayay iyo dad shacab ah oo gadooday kana gadooday dilka dhacay dagaal baa dhacay magaalada gudaheedu ka dhacay ilaahay fadligii khasaara dagaalkaas kama dhalan ciidankii qaranka ee magaalada ku sugnaa iyagoo ilaalinaya xaaladda nabadgelyo iyagoo ilaalinaya xasiloonida degmada iyagoo u turaya shacabkooda waxay ku amreen jirannada ciidamadu in ciidamadii fadhiisimadoodii ku noqdaan si xaaladda loo dejiyo aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa jirannada ciidamadana waxaa intaa soo raacday in shacabkii gadoodsanaa ay haddana laamigii magaalada laascaanood iyo dhammaan isu socodkii magaalada ay joojiyeen dhagaxaan dhigeen suuqyada istubeen shoo baran badan u dhacay intaa ka bacdi ciidamada amniga maamulka gobolka maamulka degmada guud ahaan dowladda waxaa la isla qaatay inaan mar labaad ciidamadii dib loo gelin magaalada si aan khasaaruhu sii badan si aan khasaaruhu sii badan waxaa la isla qaatay in ciidamadii aan mar labaad magaalada dib loo geliyo taana cid kastoo ka shaqaysay waa uga mahadcelinaya intaa ka bacdi waxaa hawlgalay garaa jaamac garaa ismaaciil cuqaasha dhaqanka ee deegaanka ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo ay damqayso in dhibaata laascaanood ka dhacdo waxay go'aan ku qaateen in magaaladii xasiloonideedii dib loogu soo celiyo lana banneeyo dhagixii
iyo waxa la la wixii fooda ahay magaalada ka socotay in la joojiyo cid kasto arinta ka shaqeysay oo gumad celiyeena dib way dhacdaa ilaahay baa wax kasta qadara laakiin si waxa la yiraahdo maxaa laga qabta waxaan uga mahadcelinayaa mahadalka ka sukow haday tahay dawlad iyo haday tahay shacabba sida xilkas kale ee mas'uuliyadda leh ee dhan walba laysaga saaray inaan wixii dhacay aan waxba laga dabageyn waxaan ku soo ururinayaa maanta oo ah 5tii bishii 1aad 2023 magaalada Laascaanood waa nabadgelyo wax dhibaato oo ka jirta ma jirto wax fooda oo ka jirta ma jirto wax khalkhal oo ka jira ma jiraan wax walba sidoodii bay ku soo noqdeen shacabkaana tashaday gartayna inaysan xasilooni darada wax dar aan ugu jirin waxa danta ku jirtaana ay tahay nabadgelyada waxaan ku soo ururinayaa waxa laala wixii dhacay waa ilaahay ba qadaray wixii khaldamayna waa la saxayaa waxaan ku boorinayaa shacabka magaalada Laascaanood inay ilaashadaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan xasiloonidooda inay ilaashadaan magaaladooda iyo hantidooda waayo magaaladeenan inaga iska leh waxa dumaanay inaga inaga dumayaan waxa dhintaanay inaga inaga dhimanayaan waxaan leeyahay cid kasta oo wanaag ka shaqeysan ilaahay ka abaalmariyo cid kasta oo xumaanka wada magaaladeena ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay hadeeyo haddayna hadays minna in ilaahay naga soo qabto waxaan ku soo urinayaa reer Laascaanood oo nabadgelyo inoo ballana in magaaladeena ilaashana inoo ballana in xasiloonida ka wada shaqeynaa inoo ballana in aynu wixii khaldamay dawlad iyo shacabba sida loo saxilaa la isugu yimaadaa inoo ballana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magaalada Laascaanood oo degreed labadii cishe u dambeeyay ayuu mar kale xalay ka qarxay isku dhac u dhexeeya militariga iyo shacab hubaysan oo ka gadooday dilka saadle intaa kadibna ciidanka ayaa magaalada dibadda uga baxay laba qarax oo bomba gacmeed ah ayaa xalay ka dhacay faafka hore ee hoteel ku yaalla magaalada Boosaaso oo lagu magacaabo Jaabir falkan ayaa dhacay xilligii hoteelka ka socday kulan maamulka soo qaban qaabiyay oo lagu taageerayo doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ilaa iyo hadda lama sheegay wax khasaare ah oo ka dhashay bomba gacmeedyadan sida booliiska gobolka Bari ku sheegeen war kooban oo uu soo saaray falkan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Boosaaso lagu waday in maanta ay ka bilaabmaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada dowladaha hoose dhinaca kale siyaasi inta mucaaridku oo diidan diiwaangelinta ayaa abaabulaya mudaharaadyo lagaga soo horjeeda diiwaangelinta Boosaaso ka bilaabmi lahayd kaasi oo maanta dhacday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiis dhinaca militariga la gashay Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo booqasho ku jooga dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay wasiirka dowladda wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta Cali Maxamed Al-Bawaridi labada wasiir ayaa kulankooda kaga wada hadlay arrimaha amniga gaar ahaan howlgalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya waxaana kala socdeen wasiiradu iskaashi la xiriira dhanka militariga amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab waxaan heshiis iskaashi oo dhanka militariga amniga iyo la dagaalanka argagixisada Xuseeya la seexanay maanta dawladda aan walaalahanahay isku taga Imaaraadka Carabta heshiiskan ayaa waxa uu ku qotomaa xiriirka soo jireenka ee labadeena dal waxa uuna ka turjumayaa madaxbanaanida gobonimada iyo danaha isku soo han ee labada qaran ee walaalaha ah ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan uu kor u qaadayo awoodda difaaca qaranka Soomaaliya markaana gacan weyn ka geysan doona dagaalka gudaha Soomaaliya looga cadhibtiray kooxda Al-Shabaab heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku soo beegmaya iyadoo inta badan gobollada dalkaasi ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaaminteena walaalintii warkan warkii ay kulmi doono waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh